جنرال عبد الحميد محمد درر تليها عيد مدى بدل صومالي ياها بني مدي حليها ورباهين تكلها اللي مقدشو وحانا يذين كلو لوجه دي مسؤولين سرسري او كتر سن دولد فدرالك صومالي يكوا صو شاقي ان الدمع سيهين قرشا يدون يان ان يكوبوبان للك إليهين عيد مدى بدل صوماليا تليها يا مقالو كغسو هر مقدي ورباهين تكو شاقي ان سرا كل سرا او كميدي اهريز الوزارة حكومة الصومالية محمد حسين روبلة اي دونيان ان الاستان لولك عيدان كبدا وحونة المامي لولك عيدان كاللوغو تلقى لهن دان شخصي داد لوقاتي سي لوغا ديسو لولوغو نستو لوغونا راحا يستسيدا وشاقي وحان نسيب دراه ان عيدان كي بدا لولكي سي او ادو تشيدان oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato waxa danta shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guriyo lagu raaxaysto guriyo lagu maareeytay een lagu nasto oo in hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sareysa waxaan nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabar jab iyo moro jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdi qaranka ugu sareysay oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha qaranka maxamed xuseen rooble waxa ayaan daraa in la guriyeeyo hantida muguurtada ee u hartay ciidamka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay wax soconaya maaha wax la qaadan karana maaha wax een la aqbali karana maaha in madaxdi dalka ugu sareysay oo ra'iisul wasaarihi wadanka ugu sareeyay oo boob raba inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyada ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaaranay in boob lagu dhisto waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn aanan qaadanayn in mar walba ama la isugu cagajugleeyo ama la yiraahdo xilba laga tagayaa ama xilba la isaga qaadayaa haddaanu hadda ka tagayno xilka dhinaca kale sareeyaha gudbashiir maxamed jaamac goobe wasiir dowladaha wasaaradda howlaha guudiye guriyeynta xukuumadda soomaaliya ayaa cadeeyay in eedaynta ka timid taliyaha ciidanka badda soomaaliya ay noqotay mid lala fajacay oo aan la filaynin bashiir goobe oo isna la hadlay warbaahinta saacado uun kadib hadalkii taliyaha ciidanka badda ayaa cadeeyay in anshaxa ciidamada aysan ku jirin in sarkaal darajo ciidan leh uu warbaahinta u jeediyo horteeda madaxda qaranka eedeymo la xiriira arrimo dangood sidoo kale wuxuu tilmaamay in ogaanshihiisa dhulka aanu ahayn dhul ciidan isla markaana uu sheegay in dhulkani uu yahay dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo sidoo kale safaaradda dowladda turkigu ay ku leedahay soomaaliya dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar waana bad xeeb waay maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa dhulka rasmiga waa dhul ku hor yaalay xeebta iyo safaaradda turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhexeysa ku yaalla waay ogaanshaheyga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano horta dhulkaasu dhul ciidan ma ahayn ciidan ma lahayn marka hore waxay ahayd dekadday ka tirsanayd dhul caadigu iska ahaa waa tii dhulkii dekadda loo qeybiyey safaaradda imaaraadka iyo safaaradda turkiga qeybta safaaradda turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda soomaaliyeed hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey lagana dhigay taliskii ciidanka badda soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano mariina loo yaqaano saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday murankan la xiriira dhulka ciidamada badda waxayna tani noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada soomaaliyeed iyagoo durba bilaabay inay su-aalo iska weydiiyaan waxa saxda ah ee arrintan ka jira idaar usmaagne wararka laanta afka soomaaliga ah CBA TV muqdisho هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.